إلهي بيجو أوجي أور بيلا زعرف كأنت وأنا كل مات مرة عاصين أنا وحن تاس وسبيناي وحس بدله أو حل قات سيد عبي بفيلاي تقال كرد عاي ماشاء الله يقانو جمبر لبح وهاود بريك حكته مقالة برعو تجمد بلديقنا وقوي كسبه مركينو كمنانا أين هرت ورئيسنا أنت هنا دينا كفايدي سنو أيو مدو ورورتي حفيز كي مركا ورطانكا مركي دمنا إنا نوديغان كا هين ويا قونسادين نكي حفيز كي لورين تري هيدا نبتغيل غاشان نكي هنجش لورين تري أيالا كياناي مدى ورئيسي كسعوناي دختار يار أو ملتري قولا هابا لكياناي دختار كا وحا مدحكا هادنين متيرتين أه واحد من دكو ورمانا يينا هاين غاري كربتاي انت نول با حل با ويالا حل كا ويالا وحاوي سومال لانين بدبادية سقي بان كور كاقول مستعمل الله كان ما أنت راشين ما يبي يقول هذين وريه أما واحد ما يدلها ما يشيل كوين ويجود بيان بان كور أنت عمر كان كور أنا كور وضع كور مصعون كريسا ها بيقول أنا كور ديار كور مش عن كاس عريا طبعا نن أو أيضا كنا كلاجا قفطيا وهو يهي أما حق أيضا ما ده هو يهي نكلا يا عبد الشرد عود وإما كنا نقول برعته وكان نقول كوجا هاي ayaa halkaan ugu kulmay ayaa kula kulan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet tawad ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena way joog hamaanta idin wada barnaamij cajiib ah oo burcaydi ka soo diyaarinay oo runtii ترين كاره حمارس وحاجرة تقال الله انت بدن تيغان كا كده اجري واوا تقال الله لسك بضي خانو لكن وحمهيمة وحيا واحد نتي لسك وحوسي يكو هوس جرى يقو سوين كا كدعي وحالمان تايدون وضا اسكر اجي لباد اي سوكو تقال الله ميو حبات ريدي اسينام اي لقبتو وروح نسو ارقني داهر حسويني ونحن نعيش في المنطقة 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 في gurmad kare oo ku jiray tawakal oo faysal dheer ka mid ah ragii maalinka uu gurmaday kuma dhaawacmay oo ku dhinteen talihii tawakal wati iyo ku xigeenkiisii oo garan karto dagaalkaasi inta awood u lahaa oo ku dhaawacmay cabdiraxmaan maxamed caso isna nuwin oo la yaqaan oo saraakiisha snmaha dagaalkaas dhowr maalmood buu socday sidoo cabsaan gambeyra sheegay iyo faysal dheeraba iyo cid kasto gambeyr dagaalka ka shakeysa gumbir libax ka dhacay isla dagaalkaas lagu qabtay askari ka mid ah askarta SNM wala soo kaxeeyay burca la keenay soo dhaawaca xalay dilaba la siiyay nin ka mid ah dadka dhaqaatiirta ee askarta dowladda la socday maxamed siyaad darre oo inan deegaanka qabay baa siidninkaas kulli wuxuu inbu kugu beegan yahay bal horta wareyso uu wareystay wuxuu ku u sheegtay deegaanka burco kamida ninkii sii dib isku dhawaadeen wax jeclaystay markaa ninkan inuu noolaado intuu furdaamin karayo bal inuu furdaamiyo arrintiisii loo wadwaday muddo yar kadib ninkii cid u sheegtay muu noqon inay way soo baxday markay soo baxday ninkii waxba ku qaban kari waayey waxaa loo bilaabay inaan markaa hangishtay inay baaritaankii iyo arrintiisii la guda galo ninka intaasoo dhan sameeyey hadda wuu joogaa wuu nool yahay reer miyi buu noqday ninkii wax fardaamiyey axmed mooga xirsi la yidhaahdaa laakiin marmarbuu burca soo gaadhaa ninkii la fardaamiyey ee lala baxsaday ee jeelka lagala baxsaday isna wuu nool yahay oo burcu ciidanka somaliland ka mid yahay حتبا أحمد حتى لفت كيسا تيرني فير لهو كبرو جوكتو
ayuu isagana ahaa nolol kalo gaaraa soo dirsay khatartay u galeen siduu ula baxsaday halku la maray cidii caawisay halkii ku hagaageen inta ay in kala bar waxay noogu warramayeen axmed noogu xirsay haye axmed soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم أنا واحد لا يمك عايز أحمد موجه حرف واحد رشة كون سجال بقول كون توني يلا ودي دعانا كان كون رشة واحد كون رشة قبل كن داد مدر دكما دان خاتم إيري ديد مركز صدات كوان بجاري بدني شيرين أو ده حل جا قبلي واحد لا ميل مي شيرين tuule iyo degme iyo waxba toona ma jirin dhulku wuxuu badnaa ceel laga cabo iyo xitaa baraaga laftooda ku yaraayo marka xilligaasaan dhashay 1920kii waxaan ku dhashay gobolkan daadmadheer halka maka loo yaqaan degmada khaatumo waxaan bilaabayaa warbixintii hawshii نكلايدا علي عبد الله حاتم محمود علي فرولة وحلقي تقال كي نقول تري رتيم كسيات بره لقبتي سقوا عسكري السينما تقال كرد عي مش الله يقانو جمبر لبح وحاول بريك حكته مقالة برعو تجمد بلديقنا وقوي كسوه حكته sidaan filayo meelaha ninka anigu markaa waxaan ahaa askari adigu sarkaal dowladdii soomaaliya ah oo qaybtii loo yaqaanay sank qaybtaa sahanka markii dambe awood badan bay heshay arrintuna waxaa sii buunbuuniyay inay sidaa u shaqeyso shaqooyin badan markii hore waxay ahayd inay sahanka dibaddana cadowgana ka shaqeyso inqilaabo badan oo soo noqdo militariga gudihiisana ay ka warhayso militariga markii dambe ee kacdoonadu dhaceen jabhadaha waxaa loo adeegsaday inay macaash dadka shacabka dabagal ku samayso kacdoonkii s s d f taa hore bilaabmay markii dambena kii s m t gobollada waqooyi loo yaqaanay makana somalilan loo yaqaana ayuu ku bilaabmay sidaasoo ay tahay may noqon nin laga wada tago oo laga baxo raggii markaa gudaha ku jiray ee ciidanka ahaa inay wada baxaan may suuroobin aragtiyo kala duwan bay lahaayeen waxay ahaayeen xitaa qaar badani ay dadka caawinayaan qaarna dee damiirkooda aan wacnan ay fulinayaan xukunka rajiimka ay fulinayaan ayay dadkan gobollada waqooyi daga ahaayeen xilligaa ninkaa markaa damiire dhib badan ba haysatay kulba mid lasoo xiro loo keeno hawlo ayay dhib badan ba haysatay markaa iyadoo sidaasa ayaa waxaa dhacay dagaalkii 88-kii ee jabhadan s n m ay madaxa isugu soo tuurtay markii ay heshiiyeen etoobiya iyo madaxa isugu soo tuurtay gobolladan waqooyi loo odhan jiray makana somalilan loo yaqaano markay aragti ahaan ay ogaatay inay saddex maray jabhadaha lagu baabinayo etoobiya iyo soomaaliya si kadiisa bay jabhadu usoo gashay markii muddo ay dagaalku soconay way ka baxday meelaha dibadaa ayay ka dagdagaalantay iyadaa dib loo dhowr meelood lagu weeraray oo weeraro badan baa ku socday oo laleeyahay awooddooda lagu laceefiyo markaa weerar ka dhacay meeshaa loo yaqaano naqdhibita iyo gumburlibaax meesha loo yaqaano ninkii garanaya wuu garanaya waa waxay u dhaxaysaa burcaaya bay u dhexaysaa degmada beledhig meelaha weyn ayaa wax ayaa lagu qabtay ninkaa cali cabdilaahi xaaji maxamuud cali farool loo yaqaano markii la qabtay wuxuu sheegtay deegaanka dadka meesha dega oo uu leeyahay anigu waxaan ahay nin geeljiraah xabadun bay igu dhacday
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول نكاه ادو مركي نكاه لا شيغي سيدي هامو دو اقونسداي خيلغانا اني و خو قمن كاريا ما هين نكاه ادو وخبو كو دودوباي وان كبايا اسقو كبا نكن و اميريا هورتان وريسن و رئيس كا قاد نبو ييري اسقو دونيه انو نكن نولو بل انو بدبادي كره و دونيه انو بدباديو ايو يرو نكا انو كبنو مركينو كبنانا اينو هورتا وريسن انت اينا ديننا كا فايديسن أدو مدو ورورتي حفيز كي مركا وردونكا نكي وو مرارمي دادك ديگان كاسينا وحبا يوكان كينا وير عاوية ديگان كالاقا سوقاتي حبلا بدانو آه يبا عاوية مركي دمبنا ينام ديگان كاهين ويا قونسادين نكي حفيز كي لورين تيري هاية دانبت غالي القاشران نكي هنگش لورين تيري ايالا كيناي مدى ورئيسي كسعوناي هدي لو ورئيستيو انتا لو ورئيسينا اي een ninki aniga oo maalin shaqada leh lix nin oo saraakiil ma aan ku gali jiray tornaatiga halka imaka koofida casta ay idankan koofida casta ay degeen wasada galeed ka soo horjeedo burco gaaska een ciidankan qaybta horteeda oo marka gaas ahayd halkaas ayaa xafiis u ahayd qoladan hangesta ama qoladan dar adeem militariga en ninkii aanu shaqada leh maalin ayuu inankii gaarka ahaa ayuu farinii soo faray wuxuu yiri ninka meesha maanta shaqada leh ee sarkaalka ii sheeg waan doonayaa aniga waxaan marka dareen baa lafteeda hayay Soomaalidu qabyaalad bay ku dhaqantaan niman dadka marka xukunka haya ay isxigaan oo haday dabagal nagu sii haya anaga oo dee wax muuqda ma jiraan aanu arkayna in anaga lafteeda ay xarakaadkayga la socdaan ayaan eegay ragginu ah inay shaqada ila leeyihiin waxaan ogaaday in aan ila lahayn ragga shaqada ha marka waxaan ku yiri qof furahan qaad fura weyn oo ku xirnaa qofl weyn oo adag baa ku xirnaa fura qaad ka soo fur soo kaxe ii keen sariir yaroo markaa kaambayd loorintaa markaa aanu ku jiifa waxaan ku yiri adhina aan kaga soo fadhiiso askariga waan iska diray ninkii wax markaa aniga awood iga sarreysa ayuu igula hadlay oo ah dayna wax la qabto أنا جيت جواب بس مركا يجوا هب أنا يجوا هب مركا كوا هبونا يا هيد جواب تحسوا حيا هيد نيو مركا هراء اللي دل بعد نت تيجي تاجو اسمين كلمة داسة إلى هاي وافتشي مركا أنصدا إري وحن كو إري ما شرقة هاي ستا سو مالو قبيا قبائل ويانو سو مقرن يسيد إدا هاي ستا مش هاوود awood halkaa gaarsiisan kugu sii dayay anigu malee ma kuul maxaa ku qabtaa kale imaka wuxuu rinayo maryaana way ugu injireysteen waana dhiig la ahay taasa imaka igu sii daran waxaan ku yiri mariya iyo in xoogaa aad wax siisataa anaa kuu keenaya intaa markaan idhi waxaan ku qaban karaa waxba ka karan maayo ayaan ku yiri ayaan askarigu u yeedhay waxaan dhaxare subaxii baan waxaan soo qaaday in lacaga iyo mar iyo macuus iyo shaar isku duuban askariga gaarka ah baan u yeeray intaan daba deystay kadinka waxaan ku dhinaan ay isku family yihiin oo nin hawiye qabo ayaa alaabtan u keentay u geeyo ilaa markuu u geeyay u dhiibeen si eegay lacagtan waxaan marba u hoogaa askariga kulanta wax taa yaro wasta haaf yaro hilba yaro marqayk sidii waxay ahaato
وحنا أني نكلان وحنا كويري أيان الله اللهي هذا نك بدن وحوش يكتو وتكب قرشين رجوع مرخات فرو نين أنا مركا كوكر صنارا ما نكوير وانو حني وحنا دوري يا إيرين هولجل جودا كفلن ما حن سمعنا ونيو أنا كنتر عدم أنا هاي إذا يدريب ميسو dadka ka qaarna waxba yaqaan raga qaarna waxba yaqaan dadkan meesha qabaail ahaan dadkan inaan ka soo jeedo waxaan doonayaa hawlgalno fulooni ma saraakileenno leeyno ninkii aan hawsha u sheegay ninka loo isna u sheegay may suuroobin ninkii hab iyo ciidan badan oo ku jira habeenka bay guuray habeen labaad bay guuray kale aniguna markaa qori yar oo نس خوب كير رصاص تاها قرية تتبل سو قرية قرية رويسي أنك شحادة أنك نيو قرية ها أنك رنا ينن ليس كأي نك كتير مدرسي أيان هاي استاي وقرية أنا وحنا كور نكها وحنا هاي نمك هوسة واحد ثم أيو قرية أنا ويجري تمركا على كل حال نكي وحا نكي وحنا قو عنصري هبين كان شغال الله هاي أنا جوا سريت ayaan waxaan isiri wallahi taan isba ku banaan habeenkaas shaqada leedahay ninka meesha ka saar ninkii maalintii habeenkaas shaqada habeenkii aan shaqada lahaa ayaan raagsaday intuu isoo gaarayay waxaan idhi ma wajigaaga la dareemay subaxii dambe subaxnimada oo liiska la siiyey la bixiyaa liiska ragga shaqada maal habeenka alaho habeen subaxii ayaa warqadii lay dhibay raggii shaqada ila lahaa markaana waxaan eegay raggaasi inay ku jiraan raggii nooca ahaa ee aan iska ilaalinayay waxaan ogaaday inaan ragga ku jirin waana ku farxay habeenku waxa weeyey habeenku waxa uu noqonayaa saddex iyo labaatanka bisha sanaad 1989 ayuu habeenku taariikh ahaan anigu hayaa marka habeenku waxaan go'aansanayaa habeenkii ninka meesha ka saaro dhibta ay haysataa qori ma saato ninka heeganka markaa ali qori ma qaato dhibta igu darnay waa taa wase inaad sidaan qori u helaan ayaan ayaa igu adkaatay maalintii dareenka igoo dhan muu bedelaa nin dee hawl ku jiraan ahaaye muddana maskaxdayda hawsha waan kusoo jiray anigoo maqan ayaa shaqadii waxaa tirsaday askartii shaqada ila lahayd noon maxaabiis aho askar u badan ayaa meesha ku xidhan aniga kadinka markaan ka soo galay ayaanna askariyo shaqada ka degay oo qori sita ayaan ku yidhi qoriga ii dhiib wuxuu cabdi keenaya ayaa yidhi cidna hawl dhiibi waa nin sarkaal oo stoorka hubka isagoo furaahaya ninkii intaan qoriga afka ka qabsaday baan ku yidhi aniga cabdi keenaya maxaanu karanay waan ka dhuftay raggii shaqada ila lahaa ee askarta ahaayeen markaa mas-uulka ahayn ayaan ku yidhi maxaabiista dibadda usoo saara askartii baan tiriyey waxaan leeyahy raggii baan tiriyey maxaabiista ahaa ujeedadaan ka leyn waxa weeye inaan ninkaa la kulmo ninkaan inaan la kulmo isaga isagii baan ku yidhi kaa qudhmista ama loo keenay maanta raashin maya bay igu yidhaahdeen wariyo ama waxa may dilaa ama jeelka weyn way u gudbiyaan baan ku yidhi intaa markaan ku yidhi aan ku dhawaada waxaan ku yidhi ma socon karaysaa haa buu igu yidhi waxaan ku yidhi diyaar garow meeshaan kaa saarayaa adigu suuqaan haddaan iskaga noqday hawlo yaroo saha yar iyo wax yar baan ayaan doontay sideedii meel abaare sideedii habeenimo ayaan soo noqday markaan soo noqday askartii baan isugu yeedhay askarigu jeceliya in fasax la siiyo meelay markii hore wax xoqanaya un baan uga bilaabay waxaan ku yidhi sagaalka iyo barhka hadday gaadho maxaabiistana wax laga qorayaa nin walooba ninkii soo cashayn lahaa iyo ninkii
يعني جوجل سوق هذا لايوبا فصح بعطي مكان نك أقعد كامو يعني نك سنتيري جها با ماشي كو هري أقعد كها ماذا أقعد كها هاي سعادة وتجنا شقذا نك هنا وحنا قضي نما نقرب دوني أرهرت النهضة أما وردير با مركي كلات تجين مركي با نك ما نو ياري قريب با عبيستي وهم كور نك هالصوصار نك محبوس كه وأنا أقول لك أن هناك مرشدة للمرشدة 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 أحمد للمرشدة للمرشدة وحد كتير هذا وصاع شيني أحمد موجي حرتي هجو قبته هدل وراء وحد كتير وصاع شيني سيد ما نكى كصاري وتدير الله ميجا هي مجاهد كشر أيام رعاني جرجر كيدا أدو بابور ليد كيدا مركانو حرقنا يا قرينا دواس دنا أيام meel deer ka kacbay haa oo xaafadan xaafadaha askartu ku tirtay ayaanu ka dhaxdhacnay halkan miiska saraakiisha dabaysaanu ka dhacnay taalada yar ee Sheekh Bashiir baan maro meel yar dukaan yar oo xamirta loo dhigtaan maro turunkiin turunkiis halkaas aanu maray adoo galbeed baan magaadi uga baxnay laamiga yar ee ood weyn qabtaan u gooynay imaka ولكن هناك افضل من اجل ان تكون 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 هناك افضل من اجل ان markaanu kaanta roolkan wadada ood weyna aanu ka xignay wqooyi ka xignu oo moos halka mar jiray aanu xagga shoo uga dhacnay ayaan fadhiistay nin abuurtan qoray kelin kelada ku hayo maan hay oo diyaar garo sidii askari saa u haysto qoriga ayaanu halka yar fadhiisnay waxaan ku jiray inaynu aan barno mooyaanay makaleena qaban maayo nukunni tabaan waha habay ku dhiban si uu luudinay si uu waday meeshan aruri leeyahay magaalada hawd galbeed ka xigta ama hawd ka xigta ayuu waag noogu bariyay annagoo waraabeeyay goor ilaa sagaaladii meeshan waxa la yiraahdaa waraabeeyay maahay cadow yurura tuulada la yiraahdaa annagoo galbeed ka marayna ayaa nin adigu ciidamadaas SNM tahaa oo markaa hadda iska shoo fasax ah oo qori aan sidan baa naga ayaan ariyaanu ayaa dhinaca soo kala galbeed ka naga yimi wuuna dareemay war war nacayn kaas aan ahay meel baa ka timaad waxa ku innakan oo aan kaas aan wada waxa uu yiri war ciidankan SNMT sideedaad ayaa qola meelahan ka yar qarqaraabata kulli magaalada inay ugu tagnaa laga yaaba idinku raad gaari ma lihiin idinay ma kaydin soo raadsan miisu magaalada kula xad magaalada baan kula xannay 10 nin oo ciidankii ninka laga qabtay oo ugu weeyahay ama xagga ciidanimada baa ugu weeyahay ninka la yiraahdo Cabdi Sirdac Awood oo imma kana nool burcad jooga nolol ku ogahay ayaa halkaan ugu kulmay ayaan kula kulanay ugu nimankaasi weyn soo dhaweeyeen hawlay filayaan saacadana ma yahayn waan ku farxeen aduu meel magaalada intee naga saareen bay waxaan cunno nasiyeen anagina aan reen gaar ay naga noqdaan inuu noqoto aduu gaari qursaari aan u yima ma aan aduu geelinkii dambe maalintii dambe noo yimi inta maalintii dambe noo yimi taanu adigu ka intaan anagu iska galo
iyagu way naga soo hadhayna gaariga baan raacnay anaga adigu aaga waraabey meelaha iyo bilicil weysa meelaha ayaanu ciidanka deggan ugu tagnay adigu sidaasay hawshii ku dhamaatay ninkina uu ku badbaaday handana uu nool yahay أنت واحد رعدة حلو تقال لي وحوي هرتة وحلو تقال لي وحي هيد إن وحلب بدله ضطكو قبيلة ما هدي أن ضطكو مركا تبهديه وحلو أقون صدي أسنى ما كله وحريرة oo isku dhawo isku qoysa ilaa haddana dadka qaar u qabaanba marka laba garab baa markaa la midoobay oo garabkii imaka reer sool iyo garabkan reer boorame ayaa la midoobay sool waa tan imaka dagaal ka soconayo حويان الدنيا دنا إلى هاي دين وحلقو وضع تنبين تونا آخرة تقوى وضع تنبين لكن نفتو انت النور شيء وحي هيك سنيسة حل كي توقت وحكا سيو عنا هشو وحد عضي markaan intaa aan yar ku daro waxa dhacday dagaal yar oo aan la filayno burca ka dhacay oo shan cisho socday oo ku suntanaa laba reer ku suntanaa meeshana xilligaa aanay uulino snm dee mid ahayd snm taa middiina hadday mid qura ahaata aan dagaalba dhaceen ayaa waa la qaxay markii la qaxay odayaal ba hargeysa ka yimi odayaasha waxaa ka mid ahaa xaaji cabdi waraabe ina sheekh madar niman noocaasa u magac weynaa nin reer soolaho loo odhan jiray ina calishire oo janan haaba ku jiray meesha unistuodka loo yaqaano dadka qaarna goon cad u yaqaanin ayuu ugu yimi ciidankii dhinaca anigu markaa meeshaani odayaashi markay khudbadeeyeen in nabadgelye ka hadleen ayaa wuxuu ninkaa ku hadlay ninkaa reer sool baa yidhi oo markaa xilligii hore faamili ahaan la leeyahy dowladdii xilligaa jirtay ku dhowi ayuu wuxuu yidhi islaan sii qaxayso halkan kaba dheer qaxaysaan ka horin waxaan ku yidhi maxaad ka qaxaysaa waxay tiri madaafiidan dhacaysaan ka qaxaya wuxuu yidhi kii siyaad barre oo marka lacaayan siyaad afweyne la odhan jiray iyo kan imaka iyo maa kulul madfacan iyo kaa iyo maa kulul allaho iyo kanaa kulul bay tiri oo maxaa kululeeyey bay tiri waana filayn bu ayay tiri waxay tiri buu yidhi waana filayn horta adduunyada waxaa u dhib badan waxaan la filayn waxa aan la filayni waa waxa imaka hargeysa ka socda weeye ta hargeysa ka socota ayaan la fireyn snm de waxay u dagaalamayso markaa annaga ay noogu muuqatay inay bedelayso xukunkii jiray cadaalad iyo ay ku bedelayso waqooyi wuxuu ahaa meeshii la yidhi dabaq haddii la saaro fooqa dabaq labaad lama saari karo imakana shan iyo sideed iyo shan iyo lix iyo toddoba ayuu maraya nimcaa imaka taalla waxaana weeye xukunku xukuumad iyo dowlad baa jira
حكومته وانت كراسته كفرده دولتنا هو وطن كوردن يدبك با مروال بوحاق عادة ان حكومته وطن دقالك وكبل عام انيقو نكايجي انتاسو هاولا سو مري ان مركي دمانا كوبيري اوروكي شاقا كما هايو ومانا بوكو هذا شغلنا ما وين لكن ما نان أرجو قيمة إنه نقول قيمة حولها عن سوقلك كي عن أنت على قو قبته أدب تاسو سامرينا وعسكري يرو وش مانه حوي وطنك هادو لسياح إن حبل لكم ما مروا يصوت عطانو مرا هذا قرن ويدو يقو صوت عطانو كلاك قرطة dadka maanta siyaasi iyo askari iyo kornel baa ku hirdamaya allaane dadku markii hore dib badan baa soo gaadhay waxa dadu agoomay oo u dhintay oo qaaru goblameen in inta hadhay ay cadaalad ku noolaato سياسيغا انو ودا تشدا كفيعن اركتي ميدايسن لا قاتو قبائلكو اني قبائل سوبد دشو مالو بو قبيله هاتو اسنا من قبيله كو سنمر ور بن قبيله هاتو كما قروح بدنا وحانو لان دالين يرد مستقبل كودي ان لو عيارين ان انو كفتن هان بان كو دريا كل أرنت النوع عاصر ده عذا إن هوشي كتر أو شقادة شقينا يا أو الدولة دوك شقينا يا ده حديدي أوبريشن كفولية أو استجو كوبت بعدين يا إن مركا دقنقا كسور تي كوبت بعدين يا أنا وحنا قرنا يا إنه كود بور يعني كا أنا وحفيز كا ماشي وقعد كيد بهيدا مرة حاول حكوا حرين تري أما إن ما كاد الدولة حكم كاتل حكوا حرين تري استجونا هالك برتاح وقعد كيد ايو هرمود كاها ايو لكن دقال بيك فريار مو نسيب وناك انا وكوي الى توغي ساعدة الى توغي امر كيغي بي قاتل تاسانو سداري ان كفتان هامر كان كو داريو انا هو يلي واد داود مر كاوا ابتغي سقونا انا كود بورنا ابتغي بوها ان مقا حمدان اوه لغا عرر مقا عروا لغو صدركا من كان مقا كينا وعن والاهل كيسا يعني هل هان والوصول دو هذا انت وحن كدر يا ان هو شاي مكا ان ماشان ليلا سومال لان ان وحيا هيد ميل الا هو قبل ليلاوي قبل بهم كم قعونا قبل ليلاوي بهم ارهما عادوا قواتك وحا كم بدا هيد اقل خلاني سيد دبق مركا لسارت دبق لبعض ما صار كرو hantidii adoo haysta halkaasay gaadhay si aanay u muuqanin dabaq haddii la saaray mid labaad lama saari karo imakana shan iyo lix iyo toddoba la saaray waxaa jira arrintaa dowladdii lix iyo labaatankii juun waqooyi lagaga dhawaaqay gacanta jabhadaha dhaqdhaqaaqa lagu dumiyey dowladda inta waxa kale yiraahda xukuumad iyo dowlad dadkana waxaan u kala saarin xukuumad iyo dowlad dowladda wadanka la yiraahda xukuumadana kuwa markaa kursiga ku fadhiya la yiraahda xukuumadii markaa kursiga ku fadhiday waxay ahayd dowladdii militariga ahayd madaxweynaha uu ka maxamed siyaad bar arintii nooca ahayd waxaa loo burburiyey in wax dhaama la helo oo cadaalad la xiro oo gobollada waqooyi Soomaaliland ay horumar hesho oo dad isku tashado wada tashado laga helo ayaa qaar badan dumar badan hengef bay qaadeen reer naaga badan baa goblamay naaga badan baa inamadoodii waayay nasiib darro
dagaalada sokeeyay ayaa haddana qaar kale ku goblamay dagaal yaro burca ka dhacay oo horeeyay oo yaro shan cishe socday ayaa odayaal la soo diray Xaaji Cabdi Waraabe ina Sheekh Madar nin il Cali Shirir loo jiro janan ahaayo u dhashay gobolkan Sool u dhashay wuxuu halkaa isaga u qudbaday inay ciidanka galbeedka halkii loo jeeyay Institute ayaa niba hadalid ila Cali Shire oo ragii markaa xukunka ku dhawaa qabiilka ahaan ugu dhawaa ayaa wuxuu yiri Islaan si qaxaysan ka horim madfucuna wuu dhacaya waxay tiri wuxuu yiri maxaad ka qaxaysaa baan ku yiri buud waxaan ka qaxayaa madfucan dhacaya oo kii hore iyo kan imaka dhacayay dadkan SNM-ta dhexdeedii isku ridayso iyo ma kulul baan idhi buud waxay tiri kana ay la kulun oo muxuu ku kulul yahay wuxuu ku kulul yahay kan waana filayn bay tiri waxaana filayna waa dhibaato horta maatidii markii hore lagu barakeeyey maxamed siyaad baraa laga xoreynaya waxaa ka dambeeyay barakac badan oo SNM-ta dadka raggii sheeganayay hormuudka ka ahaa iyo hoggaaminayay dhibaatada noocaas ah waxay u muuqanaysaa ragga barki intay dhimatay way dhimatay waxay ahayd boolay dhimatay way dhimatay waxaad moodaa kuwa dhimanayayna ahaayeen qaar ay ka dhabtahay inta nool baa xil baa u yaala xilka u yaala waxa weeye Soomaalilan inay badbaadiyaan inay badbaadiyaan oo ku badbaadiyaan caqli iyo aqoon oo aan qaar dambe aqoon noqon oo dad wada tashada ay noqdaan maxamed siyaad barre waxa kaliya intuu qabtay ee uu waddan ka qabtay cid ka qabatay ma jirin burco bilo rafla ka shaqeeyey toonbalaynkeeda sameeyey xilligii maxamed siyaad barre xukumayay ahayd hargeysa tiyaataradan iyo waxaan waxaa dhisay bilo rafla ugu badnaa xilligii maxamed siyaad barre ahayd haddana wixii la sameeyey waa tii la dumiyey waxaana lagu dumiyey wada tashi la-aan anigu waxaan ku talinayaa dadka maatida ah ama xisbihaada ama kursiga ku fadhiyeen in ama halkay keeneen ay ku celiyaan haysla olosha sida xamare xamare hala olosha ama Soomaaliland ay ka dhabeeyaan oo ay wada tashadaan oo wada tashadaan oo kii macaangagina macaagaga joojiyo kii kale eelay sidii maxamed siyaad barreen duminaya aniguna kaasina uu joojiyo xilkuna wuxuu saaran yahay inta siyaasiyiinta ah iyo inta kursiga ku fadhida waxaan ogahay qaar badan oo saraakiil ahaa oo soo dagaalamay dibadda wareega axmed mire maxamed baa ka mid ah ninkii burca soo galay u horreeyey buu ahaa ee halkaa airport ka soo galay waa dibad wareeg dibadda ma wareegeen hadduu ku kalsoon yahay ragga maanta gudaha xukumaayo iyagay halkaa waxa muuqanaysa inay iyagu kala dhacsanayaan anigu waxaan ku talinayaa war maalinta habeenka aan nin sarkaal aan ahaayo aan wax taa samaynayay reer gabadh aan qabay waan ka tagayo ilaahay bay igu ogey uur bay lahayd carabka cunta waana ku dhimatay mana aasin anigu waxaan taas u samaynayay wax isbedelo oo xilligaa sii dhaabay baan filayay maantana halkay maraysaa way muuqataa maanta way muuqataa waxaan ku talinayaa qofkii dhegelaba aan la hadlaya kii aan dhegelahayn la hadli maayo waxaan ku talinayaa anigu imaka dowlad ninkayga waxaa sameeyey kii aan ka saarayna waa ka askari hoose oo washmaana oo meel ilaaliya kii aan meesha ka saaray waa askari washmaana aniguna wax mushaari Soomaaliland kama qaato iyadoo sidaa tahay Soomaaliland u canbaan doonaya waxba yaran ka cunin Soomaali waxaan leeyahay ilaahay baydan kala xisaabtamaya ragga maanta hoggaanka haya cifay wada leeyihin aakhira xilligii nebigu ka ducaystay 3 iyo 6 buu ku dhintoo xilligu ka ducaystay uu yihi ilaah xilligaa ay joojin bay joogaan ismana oga anigu waxaan leeyahay maatida yaan lagu tuman anigu waxna ka doori maayo waxna kama qaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taa wadayaal inta waxaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkii waa joog
دورك وحنا نتكلم على برامجك مقالة برعو قبرك تقدر لفتقيق وحنا نتعود سيني موقال لك هلو تقدر يو تقعنا دي تقال الله هذا كدعه ونهرو مرنا عنا جي صاحبك فاسال ديره انت برامجك من لما كو كل متونه وعنا جي صاحبك عبد العزيز محمد شيل في أمان الله.